هيئة أوشا أو كميدة هيئة ده قرمدة مدوبية كهولغلا سوماليا ياو كوباغدي إن سيدك دهجه لوكي نولا عقور ديراد أه أو وح لوغا قبان يو أبارها يو حالة ده كلاي بني آدن نموية كجيرا قودها سوماليا سوماليا أو كميدة ودامدة لباتة ده يوغيستان أبارها يو حالة ده كلاي علا ده يكميديين أي حلقان وحاقية وفربادان أو كميدة كجيرا أبارو حوغان أو داتك يو دونيا ده سامين تبان كوية شي هيئة ده كلا أحفاو يونيسيف WFB oo ay weheliso OCHA ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ku baaqaya in si degdeg ah loo keeno lacago si awood loogu yeesho kor u qaadista gargaarka nafbadbaadinta leh ee Soomaaliya. Baaqa ayaa daba socday siideynta wajiga cusub ee kala soocida, helidda cunto isku dhafan, iyo falanqaynta khatarta, taasi oo lagu ogaaday in 6 milyan oo Soomaali dad ku dhow 400kiiba 4tan shacab ah ay xilligan wajahayaan baahiyo kala duwan. Heerar sugnaan la'aan cunto ayay xilligan wajahayaan qaarkood, ayay tiri hay'adda OCHA oo ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay, iyadoo xaalado macluul ahna ay u badan tahay in laga helo 6 deegaan oo ka mid ah gobollada dalka. Tani waa ku dhawaad laba laab tirada dadka ay soo food saartay xaaladda sugnaan la'aanta cuntada ah oo aad u ba'an abaarta iyo khalqalka kale ee bani aadanimadana xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan sida loo guda galay sanadkan aynu ku gudi jirno ee 2022. Qorshaha wax ka qabashada bini aadanimada ee 2022-ka oo lagu raadinayo 1.5 milyan oo dollar ah ayaa xilligan ka socda guud ahaan Soomaaliya si loo badbaadiyo dad fara badan oo xilligan wajahaya xaalado kala duwan. Baahida dalka ka jirta ayaa ah mid aanan laga bixin, iyadoo Soomaaliya ay la tartamayso xaaladaha degdega ah ee caalamiga ah ee maalgelinta. Umar Guxurbaynta City, Muqdisho.